السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ذي قالي ميل كستود joogtaan waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qiso cajiib leh horta qisadaasi aniga wallaahi ani ahaantayda aad ayay ii saameysay marka qisadaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago qisadan waxaa wariyey oo dee waxaan ku yidhi ay life to life u soo arkay oo inoo sheegay nin oday ah ayaa qisadan arkay ninkaasi wuu xanuunsanaa isbitaal ayuu galay deetana markuu isbitaalka galay wuxuu yidhi sariirta igu xigta ayaa wuxuu yidhi isagana nin oday ahoo iska waayeel aba wuxuu yidhi oo xanuunsan ayaa isagana isbitaalka yaalay deetana wuxuu yidhi ninkaasi wax arxana oo u imaada ma jiro wax soo booqda ma jiro deetana wuxuu yidhi maalintii dambe wuxuu yidhi ninkaas laakiin wuxuu yidhi dadka maaragtay waarka jiifee dadkooda u imaanayaan oo dadkoodu la joogjoogaan markay baxayaan ayuu caanaha iyo wixii u baahan yahay ayuu u dirsadaa deetana wixii maalintii dambe ayaan weydiiyey waxaan idhi buu yidhi nin yahow magaaladanaan joogno miyaan wax arxan kuu joogin wax dad aba miyaysan magaaladan kuu joogin xataa dee dadaad xataa istaqaanaan oo xataa macrifo tihiin deetana wuxuu yidhi niyo wixii aan anigu galay ayaa layga gudayaa micnaha wixii aan sameeyey ayaa layga jarayaa deetana waxaan idhi bal maxaa dhacay wuxuu yidhi magaaladan aad arkaysa waxaa degan wiil iyo gabadhan anigu dhalay oo waaweyn oo reerale oo deganba deetana wuxuu yidhi ninkii sheekha aad baan u yaabay waaban yaabay siday ku dhici kartaa inaad adigu xanuunsan tahay ood isbitaalka ku jirto ilmahaagana ay magaalada joogaan oyna kaa warhayno xataa aysan kuu imaanaynin deetana wuxuu yidhi iima imaanayaan sababtoo ah wuxuu yidhi aniga ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor waxaan sameeyey buu yidhi hadda ka hor wuxuu yidhi hooyaday oo waayeel ah baan wuxuu yidhi anigu haye oo de waayeel ah buu yidhi baan hayey buu yidhi deetana wuxuu yidhi hooyaday baan wuxuu yidhi anigaaba wuxuu yidhi badadba u ahayo qof kalaba kadinka kama soo geli jirin subaxdii dambe waxaan sameeyey buu yidhi waxaan isri buu yidhi talow haddaad magaaladan meeshu maadaama magaalo yaroo tuulo yar iska ahaydoon dee shaqii wax saasa lahayn haddaad magaaladan ka tagto ood meelaha kale u shaqo tagto armay noloshu isu kaa bedashaa deetana wuxuu yidhi hooyadayba waxaan u keenay biyo wax yaroo caano ah iyo xoogaa caano ah iyo wuxuu yidhi subag iyo adigu in lacag ayaan u keenay buu yidhi marka agteedii baan soo dhigdhigay marka dee qof kasta oo weyn dusha wax ka gartaa maamadii way fahanto waxay tiri wiilkaaga maanta sidan kuma qumane intuu u socdaa deetana way weydiisay waxay ku tiri hooyo xaggee baad u socotaa markaasaan idhi buu yidhi hooyo meel looma socdee intan caanaha aana cab subagan yarna dadaaleha qaado xoogaagan lacagta aana isticmaal baan idhi buu deetana wuxuu yidhi big baan idhi oo gaari taagnaa oo wuxuu yidhi xaggaas iyo muqdisho u socday baan wuxuu yidhi dhabku idhi gaadhigii baan wuxuu yidhi raacay muqdishoiyo dhulkaasaan ka dhacay wuxuu yidhi muddaan xagga jiray maamadiiba waan iska ilaaway waaba iska ilaaway adigu dee nin magaalo weyn galayoo wuxuu noqday uun magaaladiisa u dhex qaaday deetana wuxuu yidhi waa dambe ayaan soo laabtay markii aan soo laabtay baan waxaan idhi buu yidhi dadkiibaan waa dambe baan wuxuu soo laabtay dadkii baan weydiiyey oo idhi buu yidhi maamadii halkaas deganaan jirtay oo waayeelka ahayd xaggee bay ku dambeysay markaasay waxay dhihi dadku inkaar allaha ku rido kii ay dhashay ee cidlada uga dhaqaaqay maamad isay meelaha isaga silsilcaysay isaga rafaadaysay bay markii dambana iska dhimatay allah u naxariisto inkaar allaha ku rido marka dee dadkiina habaarkoodina ha ugu darsamo waalidkiisii uu cidlada uga dhaqaaqayna ha ugu darsanto deetana wixii maadaamaan anigu waalidkayga hooyaday dhashay aan cidlo uga dhaqaaqay oy dayac iyo darxumana ay meelaha ugu dhimatay anigana tii oo kale ayaa ay haysata oo qof kasta wuxuu waalidkiisa u galo ayay ilmihiisana u galaan sababto haddii micnaha qofku waalidkiisa uu aada ugu adag yahay oo uu ku qallafsan yahay oo caasi ku yahay ilaahay nagama dhige ilmihiisana inay saa ku noqdaan baa u badanta hadduu baari yahayna oo qof aada u wanaagsan yahayna haddii way wanaagsan tahay oo ilmihiisa inta badan baari bay noqdaan qof laguba itixaamo ma ogi marka qisadaasi adigu ninkaasi saas ayuu ku dambeeyey qiso aada u xanuun badanna way ahayd kolley anigu aad baan uga danqaday
weliba waxaan aad uga danqaday maamada waayeelka oo indhala oo meel keligeed joogta. hooyaday way indhala-ayd biyo taasaan ilaaway. hooyaday way indhala-ayd biyo keligeed uu meel cidla uga dhaqaaqay. marka qisadaas ayaan asxaabay idinla wadaagay. waalidkana baari ha loo noqdo, inagana kulligeen baari allah inaga dhigo, awlaadana baari allah inooga dhigo. dee khayr badan baan idiin rajeynayaa. channelku waa channelkiina, subscribe-ta dhac ku siiya. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.